kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v qodobadan qaybtan ku eegi doonno maanta oo ciidana waxaa ugu waaweyn warar lama filaanoo ka soo baxay madaxweynaha somaalilan iyo heshiiskii dhex maray abi iyo muuse muuse biixi oo yidhi labaatanka kilomitir ee badda waan bixinnay waan calaamaynay mana ka laaba doonno ee itoobiya xaggeeda oo kalay ayaan walwal ka qabnaa muuse biixi oo wargees caalamiya waraysi kala siiyey iyo sidoo kale somalilan shacabka deggano ku kacay biixi go'aanka badda markii uu ka hadlay ayaan sidoo kale kuu soo gudmi doonnaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee turkigu uu siiyey ciidanka gorgor ee xoogga dalka soomaaliya oo walaac ku abuuray kooxaha argagixisada iyo dawladda etoobiya xilli warbaahinta etobiya ay qaadadhigayaan diyaarada aan duuliya lahayn oo turkigu ku taageeray soomaaliya iyo sababta turkigu sida indhala'aanta uu ugu taageeraya ciidanka qaranka soomaaliya oo etoobiya si lama filaana ay uga hadashay ayaan kuu soo gudbin doonnaa xilli turkigu uu laba jibaaray dhismaha ciidanka qalabka sidada soomaaliya tan iyo markii uu xumaaday xiriirka imaaraadka iyo soomaaliya ee arrimaha ciidamada dagaallo qaraar oo maleeshiyo waa laba maleeshiyo ka kala tirsan soomaalida iyo canfarta ku kala dhex maraya aba ku dhex maraya dawlad deegaanka soomaalida maleeshiyo la qabsaday iyo ciidanka soomaalida ee liyu booliis iyo shacabka oo gacanta ku dhigay in ka badan afartan maxaabiisa gacantana u galay soomaalida xaalad halisoo laga soo sheegayo galbeedka gobolka city iyo wararki wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa iyo hogaamiyaha buntland saciid cabdulaahi dani oo warar hoose ay sheegayaan inuu qabanqaabinayo wadahadal toosa inuu la galo dawladda dhexee soomaaliya iyo guddi laga yaabo inuu magacaabo dani ayaan eegi doonnaa qodobadaas ayaana ku faahfaahi doonnaa wararkeenna suldaanka t v daawadayaal sheergareya oo sii gaadhsiiya akhyaarta somaaliyeed si ay kuula daawadaan waad mahaasantranaku bilow madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa mar kale bixiye waraysi caalamiya oo uu la yeesho wargeysyada ugu waaweyn caalamka mid ka mid a biixi ayaa dul istaaga qodobo waaweyn waxaanu ka hadlay arrimaha heshiiska badda dagaalkii laascaanood doorashooyinka somaalilan duulaanka etoobiya biyaha soomaaliya ku soo qaaday iyo sida somaalilan u aragto iyo qodobo kaloo waaweyn ayuu dul istaagay waraysigan ula yeeh wargeeskan muse biixi cabdi ayaa marka hore ka hadlo dul istaagay heshiiska ay dhul badeed ku siinayaan etoobiya isagoo markii ugu horeysay shaaciyey halka uu dhulkaasi noqon doono meeshay calaameeyeen qaabkai u bixiyeen iyo heshiiskan dhaqangalkiisa waxa ka xiga somaliland muuse biixi oo waraysigan siiye wargeeska lagu magacaaboda economig ayaa waxauu sheegay in dhulxeebeedkaas oo dhan labaatan kilomitir oo ku teedsan badda lughaye ilaaye sidoo kale bulhaar deegaanka lagu magacaabo halkaas oo etoobiya ay ka dhisan doonto saldhig ciidan ee ciidamada badda madaxweynaha somaliland ayaa sheegay in baahida weyn oo ay markaas u qabaan aqoonsi ay ku qasabtay ku kallaftay inay dhul bixiyaan aqoonsina ku beddashaan waxaanu u halgamayna sidii aanu u heli lahayn madax bannaanideenna sida dalalka kale ee qaaradda ay sameeyeen ayuu yihi muuse biixi waxay u baahan yihiin bad etoobiya sida aan markaas ugu baahannahy aquunsi inaguna wuxuna sharaxay inay diyaar waa inay diyaar u yihiin sugayaanna etoobiya go'aankeedo kalia etoobiya haddaysan ka bixin heshiiska inagu kama bixi doono laakiin dhinaca etoobiya ayaana walaac ka qabnaa ayuu sidoo kale sii raaciyay hadalkiisa musabyihi haddaba dowladda etoobiya ayaa waxay sheegtay inay ka fiirsan doonto mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga somaliland balse ma aysan bixin dammaanad qaad shaacsan oo ku aadan aqoonsiga labada dhinac ayaa weli diyaarinaya heshiiska rasmiga xitaa haddii ay etoobiya aqoonsato somalilan lama mid ahan ayuu yidhi in dalal kale oo qaaradda ay ku dayaan abay ku daya doonaan mar la weyddiye su'aalaheed haddii etoobiya ida aqoonsato idinkuna badda aad siisaan dalalka kale ee rajadiinna haddaiay ku xidhaan arrimaha badda ma siinaysaan wuxuu ku jawaabay haa waynu siinaynaa haddaba dalal badan oo caalamka ayaa taageero buuxda u muujiya soomaaliya oo lixdii juun xubin aan joogto ahayn ka noqotay golaha ammaanka ee qaramada midoobay soomaaliya ayaa sidoo kale heshiis difaac la gashay dowladda turkiga kaasoo dhigaya in ankara ay ka ilaaliso cid kasta oo ku soo xadgudubta madax bannaanida iyo qarannimada dhuleed badeed cireed ee soomaaliya aqalka cad ee maraykanka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey heshiiska addis ababa iyo hargeysa sheegayna inuu arbushi karo dagaalka ka dhanka al-shabaab maxay maraykanku uga soo hor jeedaan arrintan muuse biixi ayaa si cadra le u weyddiiyey weligoodba iima aysan sharraxin sababtay uga soo hor jeedaan mar la weyddiiyey su'aalahan ku saabsan maraykanku sababta walaaca uga muujiyey heshiiskan wuxuu ku jawaabay su'aashan weligoodba iigama jawaabin sababtana garamaayo suuragalna ma ahan inay nagu farageliyaan ajendeheenna gaarka waraysigan uu siiyey wargeeskada economig ayuu muuse biixii sidoo kale uga hadlay arrimaha doorashada waxaana u sheegay bisha nofembar doorashada in la geli doono bacdal doorashana haddii heshiiskan uu dib u dhaco la gudageli doono mar la weydiye dagaaladii sool wuxuu ku jawaabay dagaal ayaan galnay nalaguna qasbay inaan dagaalanno haddana weli xuduudaha inaan ciidanka gayno ayaan ku rajoweyna maxaabiista ku xidhan laascaanood ayaa sidoo kale la weydiiyey muuse biix wuxuuna ku jawaabay sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta somaalilan ayaan ku soo celin doonaa arrintaas oou ula jeedo ama dagaal ama heshiis midkood ayaan ku soo celi doonnaa maxaabiista gacanta ugu jira katuma haddaba siday muujinayaan warbixinadii ugu dambee soo baxaya ee waxaa la leeyahay muuse biixi rajadiisu arrimaha badda hoos ayay u dhacday tan iyo markii ay soo bilowdeen olo olaha dalalka waaweyn ay ku faragelinayaan arrintan taasay ku tilmaameen midan suurogal noqon karen ilowareedyo ayaa muujinaya inay jiraan e go'aano uga yimid ama fariimo uga yimid dalalka caalamka ugu waaweyn muuse biixi kuwaas oo ku qasbaya in heshiiska dib loo dhigo dhinaca kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee turkigu uu siiye ciidanka gorgor ee xoogga dalka soomaaliya ayaa waxa walaac ka muujinaya dalal badan iyo kooxdii argagixisada waxaanay sheegeen in turkigu si indha la'aana uu u dhisaya ciidankii soomaaliya taasay u arkaan caqabad iyagu aysan ka soo kabsan karin siday u dhigeen warbixinnadooda warbaahinta etoobiya ayaa qaadaadhigaya diyaaradahaan duuliyaha lahayn ee daroonka ee turkigu uu ku wareejiyey ciidanka gorgor ee xoogga dalka soomaaliya haddaba dhowaan ciidamada kumaandooska soomaaliya ee gorgor ayaa shaaciyey inay heleen markii ugu horreysay diyaaradaha nooca daroonka ee aan duuliyaha lahayn oo lagu magacaabo togan war qoraala oo lagu shaaciyo barta facebooga ay kuleeyihiin ciidanka danab waa ciidanka gorgor ayaa lagu sheegay in diyaaraddan ay soo saartay xarunta tignolojiyadda ee turkiga diyaaraddan ayaa sidoo kale la tilmaamay inay ka caawi doonto ciidamada helitaanka xogaha daasoon oo muhiimka ah howlgallada dhanka sirdoonka ah diyaaradaha u s togan ayaa waxay leedahay nidaam kontarool duulimaad oo gaara oo loogu tala galay sahminta heerka taatikada ilaalinta howlgallada sirdoonka ayaa lagu yihi qoraalka lagu baahiyey barta facebooga ee ciidanka gorgor ee xooga dalka soomaaliya sidoo kale diyaaraddan la siiyey ciidamada soomaaliya ayaa warbixin lagu sheegay inay ogaa karto waxyaabo aanay awood u lahayn inay ogaadaan diyaaradaha kale ee aan duulayaha lahayn tijaabooyinka dhanka howlgallada oo lagu sameeyey ayaa sidoo kale lagu ogaaday in xiliyada habeenkii iyo maalintii ay si isku mid a u shaqayso marka ay timaado xagga aragtida helitaanka waxa qarsoon ee mugdiga ku jiro diyaaradda caalamiga ee loo soo gaabiya magaceeda u a f waa u e f togan waxay arki kartaa wax aan la arki karin iyo wax aysan ogaa karin diyaaradaha darooniska kale sidaas waxaa lagu sheegay warka ka soo baxay ciidamada qalabka side ee soomaaliya waxyaabaha gacanta ay ku geysan karto diyaaraddan waxaa ka mid a xeladaysiga howlgallada iyo aagagga aan lahayn aaladda gib ska waxtarka diyaaradda iyo sidoo kale wax soo saarka kordhin karto aba ay ciidamada kusoo kordhin karto diyaaradahan aan horey ay markaasi u heesteen ciidamada dawladda oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay inay diyaaraddan kaga duwan tahay oo kaliya dhanka masaafada ay gaarayso iyo inta kilomitir ooy soco karto mabay hawada ku jiri karto taliyo hore ciidanka ee dhulka xoogga dalka soomaaliya generaal maxamed tahaliil biixi ayaa sheegay in diyaaraddan ay heleen hadda ciidamada gorgor ay waxtar weyn u leedahay ciidanka howlgalladooda runtii waxtar weyn ayay u leedahay ciidamada sababtooda habeenkii oo dhan waxaa laga yaabaa inta beteriga loo kala beddelayo mooyaane inta kale inay hawada ku jirto jeneraal maxamed tahliil ayaa sidaasii yidhi jeneraal maxamed tahliil biixi ayaa sidoo kale meesha ka saaray inaysan ahayn markii ugu horeysay oo diyaaradda noocaana ciidamadu ay helaan ama ay soo iibsadaan maadaama sida uu sheegay aanay qarash badan jooginba marka laga hadlayo qiimaha lagu iibsan karo diyaaraddan waxau tilmaamay in diyaaraddan aba diyaaradaha caynkan oo kalea oo ciidamadu horey u heesteen ay gaari jireen dhanka masaafada ilaa lix kilomitir halka tani ay intaa ka badan taha hase yeeshee taliyo hore ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliya biixi ayaa intaasi so ku daray in dayaaladdan da, so, so, ka, ay faa'iido badan u leedahay ciidamada marka la eego xagga xogta xilliga ay shaqaynayso iyo aagga loo adeegsan karo oo ah dhulka howdka biixi oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay waxaa soo markaasi sheegaya dhaqdhaqaaq kasta e oo inta aysan masaafadu gaarto oo dhulka howdka inta badan wax allaalay wixii markaas ka dhaca ayay soo sheegaysaa diyaaraddan isagoo hadalkiisa sii wata generaal biixi waxau hubka ciidanka tirada ciidanka qalabka sida difaaca umarkaasi samaysan yahay ciidanku inuu soo socdo iyo inuu difaac ku jiro waxaas oo dhan ayay si dhaba uga warramayaan loogana daawo karaa qaybaha kala duwan ee ciidamada dawladda ee soomaaliya ayaa dagaal kula jira xilligan kooxda argagixisada ee al-shabaab oo heesta deegaanno ku yaalla koonfurta iyo bartamaha soomaaliya waxaana qubarradu aaminsan yihiin in aanay markaasi sannad kasta oo wakhtigan dawladdu ay hesho ka caawinayso dagaalka iyo sidoo kale horumarada la gaaray waxay ku soo kordha qodobkaas waan idiisoo gudbi doonnaa iminkana balaynu eegno dawlad deegaanka soomaalida maxaa kaa socda oo qarsoon dhowr toddobaad ee lasoo dhaafay xiisad colaadeed oo heerkiidu sarreeyo ayaa laga soo sheegayaa inay ka qaraxday deegaanno ku yaal xuduudda canfarta iyo soomaalida ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya koox waa kooxaha xuquuqulinsaanka ee etoobiya ayaa walaac ka muujiyey waxyeelada rayadka soo gaartay ka dib dagaalo culusoo dhex maray labada maleeshiyo ee soomaalida iyo canfarta wararka soo baxaya ayaa sheegaya in degmada lagu magacaabo cadacado oo ismaamulka canfarta uu markaasi ka dhacay dagaalka ugu culus iyo iska horimaad khasaare dhaliyey oo sababay dhimasho yo dhaawac farabadan barakac iyo afduub dadka deegaanka ah ayaana soo sheegaya inay maleeshiya ka soo jeeddo deegaanka city aba gobolka city ee markaasi gobollada soomaalida weerar ay ku qaadeen dad rayada halkaas ooy ku dhinteen in ka badan afartan iyo laba qof dhaawo cunow intaasi ka badan yahay xiisaddan colaadeed ayaa ka taagan deegaanada xuduudka ay wadaagaan canfarta iyo soomaalida iyadoo labada dhinac ay sheegeen inay midba midka kale ay duullaan ku yihiin midba midka kale dadka deegaanka soomaalida ayaa sheegay aba mid ka mida dadka deegaanka soomaalida ayaa sheegay in maleeshiyaadka ka soo jeeda canfarta ay konton kilomiter u soo galeen dhulka soomaalida ee magaalada lagu magacaabo asboli guddiga xuquuqul insaanka etoobiya ayaa walaa xoogan ka muujinaya iska horimaadyada soo cusboonaaday khasaaraha rayidka iyo sidoo kale barakaca tan iyo lidii waa lixda bishan juun oo hadda lagu guda jiro arintaasi ayaa laley waa mid walaaceeda leh waana mid cabsi leh axna wararkii ugu dambeeye hadda ay sheegayaan in soomaalida etoobiya ay gacanta ku hayaan gaar ahaan soomaalida gobolka city deggen in ka badan dhowr iyo toban maxbuus oy soo afduubteen kuwaas oo hadda ay gacanta ku hayaan afarta ayaana la kulmay casharo adag ooaysan ka sheekey karin taas ayaana ka dhigan in culeys weyn la saaray sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay wuxuu ku soo kordha daawadayaal waan idii soo gudbi doonaa imikana baleaynu egna qodobkeenna ugu dambeeya hogaamiyaha buntland saciid cabdulaahi dani ayaa la soo warinayaa inuu ku howlan yahay magacaabista guddi kale isagoo horey sidaanoo kale u magacaabay guddi oo ku sheega inay ka shaqaynayaan arimaha federaalaynta ee wadahadalka dowladda dhexe soomaaliya iyo buntland guddigaasi iskood ayay u burbureen laakiin hadda ciid dani guddi kale inuu magacaabo oo wasiire ah ayaa loo badinayaa sidaas waxaa suldaanka t v u sheegay shakhsiyaad xog ogaalah oo ku sugan magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa idinkuna waad mahadsantii nabadgeli